waxa maalinnimadii shalay ahayd xarunta CID ee magaalada Hargeysa lagu xiray xogayihii arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Cuud Maxamuud Saleeban Ramax. Xadhigga mas'uulkaasina waxa maanta si adag uga hadlay mas'uuliyiin isugu jirta heer qaran iyo heer gobol oo maanta shir jiraa oo wadajir ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee Cuud ku leeyahay magaalada Boorama. Mas'uuliyiintani ayaa waxay si wadajir ah u cambaareeyeen xadhigga loo geystay xogayihii arimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Cuud Maxamuud Cali Saleeman Ramax. Waxaan leenahay Ramax wuxuu ku tusuuntan yahay gobolkan. Ramax markuu bara saafka ahaa gobolkan waa ninka keliya ee bara saaf ee laga jecel yahay gobolka Awdal. Waa ninkii wax u qabtay gobolka Awdal. Waa ninkii wasaarado badan dhisay. Xuquuqdiisu annaga waxay nagu tahay wax weyn iyo xorriyadda qowlka loogula kacay. Iyo sharci darrada lagu soo xiray shaqsi. Shaqsi baa loo xiray. Isagu waa shaqsi, ka xirayna waa shaqsi. Isagu waa madax, xisbi buu madax ka yahay. Ninkana baarlamaan buu madax ka yahay. Si xuquuqdooda maamilnimo meel loogu wada qaado. Haddii uu baashe uu hayso dacwad ma si toosa loo dhexdhexaadiyo. War dadkii baa dhulka ka qayliyaya, war dadkii baa hantidoodii la boobayaa, war ummaddii baa loo cagajuglaynayaa, war waxaani ma aha waxaanu filaynay fartayda eedayay baa ka dhacday. Maanta waxaan leenahay waa in Maxamuud Saleeban Ramax waa in xorriyadiisii loo sii daayo, waa in xorriyadiisii la sii daayo, xorriyadiisii in banaanka la keeno. Maxaa yeelay wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. In xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cuud Saleeban Cali Ramax inta looga yeedhi CID-da kabacdina la xidhay. Waxaan cambaareynaynaa sifada sharci ee loo marayo madaxda xisbiyada salaadiinta iyo bulshada rayidkaaba. Wadada qaldan ee loo marayo ayaan aad iyo aad u cambaareynaynaa. Waxaan baaq dheer u direynaa hay-adaha ku shaqada leh xuquuqal insaanka inay Soomaaliland fiiro gaar u yeeshaan. Madaxda Soomaaliland inay fiiro gaar u yeeshaan, hubiyaan dadka jeelasha ku xidhan, dadka mujtamaci banaanada jooga, dadka shaqaalaha ah, dhammaantoodba waxaan leenahay xuquuqdoodii way lusan tahay. Xukuumaddii ilaalin lahaydna iyada u horseedaysa. Waxaan u aragnaa in khalad lagula kacay, in caburin ay tahay, inay tahay kaa xog weyni. Waxa weeyaan waxaanu leenahay anagu hadal sii badin mayno. Waxaanu ka codsanaynaa cidda xidhatay inay maxaandhaday xornimadiisa u soo celiso, in laga daayo dadka hanjabaada, in laga daayo xadhigko aarsiga. Kulayta xukuumaddu waxay ku fiican tahay inay qiimeyso shicibka, shicibkuna uu qiimeeyo. Laakiin haddii la is-eriyado waa foolxumo. Dadkana lagu tacadiyo, qofkii hadlana la qabsado, wareerkuugu badan yahay. Adeer ninka waxaan leenahay waxaa loo soo celiyo xorriyadiisii. Xukuumadda waxay ku xoqanaysaa ama ismamarinaysaa hadal ay baashe labadoodu dhex maray oo isaguna ka jawaabay. Ramax wuxuu ku suntan yahay lixda gobol ee Soomaaliland buu ku suntan yahay inuu bara saab ka noqday. Laakiin maalintii digniinta loo dhiibay ay ahayd in la xidhayo maalintii Gabiley xilka lagaga qaaday ahayd bara saab Gabiley waa. Waad arkayseen hooyadii falka xun ee waxnimada leh ay kula kaceen ciidanka booliska ee wajahale. Waad arkayseen yarkii yaraa ee meydkiisa intuu askarigu toogtay la sheegayay meydkiisa waraabuu cunay. War qarankan meel ku socda lama garanayay. Waxaan leeyahay haddii sidan aynu ku sii jirno ciidankii booliska cidii la hadlay malaha haddii saxaafaddii la xixiray oo siyaasaddiina maxay tahay siyaasiyiintiina la xixiray malaha dadka jeelasha qaadi doone jeelasha Soomaaliland waxaan leeyahay hala buuxiyo, hala biiriyo nama qaadayaane. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.